qaar ka mid ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska ayaa u sameeyay xaflad soo dhaweyna Leyle Maxamed Qanyare Afraax oo ka timi dalka Switzerland. Warkaasina waxay noo hayaa Maxamuud Boocame London. حفلة لغو سو دويني يي ليلو محمود قنيري أفرح وكاتي من دالك سويسرلان حفلة دن عياه سوين وحا وقد حموغضي هوين كا قران كا سوماليه قار كا مدا حسبيه دا كجير دالك سوماليا وضيال وحقرد أقون يهانو علماء الدين ودماتود باسي ودا جرى سو دويني ليلو وعليكم ورحمة الله وبركاته مدن عيال مروين مرتين شرفت عاوة هالا كان اسكوتي مد برنامج كان وبرنامج لوسو دوينا يو قدومية الجالية دا بريقة إجويزرلان مروو إلى محمود قنيري حفلة دان قروح لبادان اللوو تلقلي مروو ليلة محمود قنيري و أه قدومية الجالية دا بريقة إجويزرلان oo ah gabar aad iyo aad aan taariikhda la soo koobi karin oo noo sheegi doono walaalkeen ee abwaankeena fanaankeena Sid Khalifa oo si faahfaahin oo nooga dharjin doono aad iyo aad ayaan u leenahay Marwo Leylo markowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba ku soo dhawow London wa ilaahay mahdi wa loo baahan yahay dad badan oo naftooda iyo aqoontooda iyo garashadooda u hura wax qabadka iyo waxtarka umada Soomaaliyeed iyo kalmeynta umada Soomaaliyeed sida dogsoontiin umad qaxooti oo maanta adduunka ku kala faafsan ayaan nahay oo baahideeda aan wax la soo koobi kara ayaan ahayn marka dad badan oo sidaas oo kale sida Leylo kale tusaale noqda oo lagu daydo waa aad iyo aad baan ugu baahnayn waana ku faraxsanahay inay maanta anagoo London joogna halkan ay marti noogu tahay oo noo timaado waxaan director ka ahay urur la yiraahdo Community Education Forum oo sidoo kale Leylo kale ka qabto howlo badan ee wadanka kan oo Ingiriiska marka kolayba waxaan rajaynayaa inaan wada shaqeyn badan yeelano hadii Ilaahay yiraahdo isku xirnaano Soomaali inta ururada wada meel kasta ay joogan marka soo dhawow wayan kulay Leylo walaal qofku hadduu isku dayo uu gaara marka waxaan leeyahay isku daya aadan ugu faraxsanahay inaad caawa halkaan la joogto hooyo iyo aabbiyo intaad hilib wadaagtaan oo nagu horreeyo inta hoolka joogtaba salaan heer sarreyso habaar laga ilaalsho duco lagu hareeyaan lama badiyo hadalkee dhammaan hoo kulana walaashay aad ayaan ugu faraxsanahay inay waxkarki ay ummadu u muujisay welina waa kugu ammaaneynaa soomaali waa dhiban tahay meel walba oo joogno caawinaad qofka mar hadduu dhul uusan lahayn joogo waa qof dhunsan waxaan leeyahay walaashay Leylo Maxamuud Qanyare Afraax ku soo dhow London Leylo wax qabadkeed inta lagu soo koobi karo wax badan ay qabatay wax badan way sugayaan waxaan isleeyahay isbitaalada Soomaaliya ka jira inta badan sariiraha daawooyinka dadka agoomaha dharka wax walba Leylo wax badan ay ka qabatay ugu dambeyntiina waxaa mikrofoonka lagu soo dhaweeyay Leylo Maxamuud Qanyare Afraax halkaas ka jeedisay khudbad aad weyn waan idin salaamayaa waxaan idin ballan qaadayaa wax kasta oo wax qabad ah oo Soomaali loo qabanayo inaan idin kala shaqeeyo inshaalla Soomaali waa hal qoys waa hal guri oo korka daboolan inta ku jirtaana waa hal dad waa hal diin waa hal luqad waa hal waxa dhig kara waa qoys qura saas darteed meel kasta oo ay Soomaali joogto meel kasta oo beer qoyan oo Soomaali u joogo qof kasta oo Soomaali ah wax u qabanayso inay wax ka qabato jacayl waa garab taagana Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame Kalsan TV magaalada London